هناك جمهورية فدرالك الصومالية مدن حسن شيخ محمود يوفدي وهجامينيو وكسوغن مجالا انتاليا دالك تركيا اي وحي كلان لقاتين مدحوينها دالك تركيا اردوغان يو مدح كاليتو ودولديسا كاترسن كلان كان اي وحا لوغه هادلي حوجينتا يو كور وقاديدا اسكاشيغا ولاالنيمو يو خريركا وناغسن اي كدخيا لبدا دولدود تركيا يو صوماليا مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية اي madaxweynaha turkiga erdogan wuxuu la wadaagay hormarada dawladda federaalka soomaaliya iyo ciidankeeduba ay ka gaareen dagaalka dalka soomaaliya lagu ciribtirayo argagixisada iyo soomaaliya hadda wadada wanaagsan ay ahayso oo ay nabad iyo xasiloonida ku gaareeyso taas oo turkigu gacan weyn ka geystay tababarka ciidamada xogta dalka soomaaliyeed iyo taageerada ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed ee howlgalada ay wadaan dadka Soomaaliyeedna ay ku kaashanayaan dalka Soomaaliya looga ciribtiriyo argagixisada sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo fulinta iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dawladaha Turkiga iyo Soomaaliya ee heshiiskii dhaxmaray bishii la soo dhaafay sidii loo fulin lahaa heshiiskaas ayaa dawladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah ee ku jira waxa kamida dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed si uu awood ugu yeesho daafaca xeebaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo qeyraadka ku jiraba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka dawladda Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca dhaqaalaha ah iyo ganacsiga ee labada dawladood ka dhaxeeya sidii iyadana loo sii hagaajin lahaa waxay hoosta ka xariiqeen xasiloonida gobolka ay u leedahay in dawladda Soomaaliyeed oo awood u leh in amnigeeda sugto la helo waxaana dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Turkiga horay uga dhaxeeyay iskaashiyo kala duwan oo dhinaca militariga ah dhaqaalaha ah waxana Turkigu waxa walaal dadka Soomaaliyeed xil adag u soo gurmaday wiilkaygiyo he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma yaqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega